shuruudaha la soo saaray waxaa ku jira shuruudo runtii aan loo baahnaa oo muhiim ah in loo shardiyo qofka noqonaya mas-uul soomaaliyeed in uu ka soo baxo. Shuruudaha qaar waxaad ka dareemaysaa in ay adag yihiin, sida shuruudaha lagu xiray lacag bixinta, isdiiwaangelinta musharaxa oo runtii lacag aada iyo aada u badan inta bixin karta dadka ay yartahay dad badan, oo waxaa jira mudan in ay mas-uuliyadda dalka maanta qabtaan oo aqoonteeda iyo dadnimadeeda leh. Laakiin shardigaas oo kale wuu xirayaa, wuu xakameynayaa dad fara badan oo dalka maanta wax ka qaban lahaa, fikir wanaagsan haya, waxqabad haya, ayaa waxaad dareemaysaa inay caqabad weyn ay ku noqon doonto in ay aqalkii ogolaha shacabiga soo galaan ama aqalkii sare ay aadaan. Lacagtaas 10,000 iyo 20,000 oo runtii aan dareemayay inay tahay lacag dad badan caqabad ku noqon doonta oo dalkan wax u tari lahaa. Waayahay, maxaa markaa dhibaato oo ka dhalan karta lacagahaas? Lacagahaas dee sida iska muuqato waxaa ka dhalan doonta qofka lacagaha bixiyey oo laga yaaba inay sugayaan laaluush iyo wax kale inuu culeysyo kale soo fuulaan. Haduuna qofka ilaahay ka cadsanaynin, waxaa dhici doonta in uu lacagtaas inuu kusoo celin lahaa uu ka shaqeeyo, si kastaba ha kusoo noqotee. Waayahay, marka musuqmaasuqii laga carareeyey bilowgiisa ayaa halkaas ka bilaabanaya aad leedahay? Waa sidaas runtii, musuqmaasuqii iyo rushwadii iyo laaluushkii ayaa meesha ka bilaabmay, sababtoo ah muwaadinka soomaaliyeed wuxuu xaq u lahaa dastuurka uu siinaya inuu wax doorto iyo in la dooran karo. Laakiin shardigaas adag oo kale wuxuu keenayaa in dad badan ay raadiyaan lacag deyn, ay raadiyaan hadhow inuu isku dayo deyntaas islaameed siduu ku bixin lahaa inuu ka shaqeeyo, duna ilaahay ka cabsanayn. Waayahay, haddii golaha shacabka xildhibaanku tartamaya aqalka sare la dul dhigay, guddoomiyaha baarlamaankii ku-xigeenadiisa madaxweynahaba maxaa laga filan karaa marka iyagana? Lacag intaas aad uga badan ayaa laga filanayaa iyagana in lagu shardiyo inay bixiyaan, oo marka dad fara badan oo mudna dalka inay soo istaagaan, soo sharxaan guddoomiye baarlamaan ama madaxweyne, halkaas ay noqoto miyaa tabar leh, yaa lacag haysta oo keliya aan la fiirinin, yaa kafaa iyo awood iyo qudrihi iyo ammaano leh. Waayahay, qorshaha iminka marka lagu heshiiyey mayse leedahay qorsho kale oo ka wanaagsan ayaa jiri lahaa? Wallaahi, naga waxaan soo marnay doorashooyin fara badan, mar walbana waxaa fiicnayd in la fududeeyo si jaaniska ay u helaan dad fara badan oo aan islaanahay arimay dalka wax ka qaban kari lahaayeen, oo caqabadkaas inta shuruudaha la adkeyn lahaa in la fududeeyo ayaa aada u fiicnaan lahayd, si ayna meesha laaluush iyo rushwo iyo looga badbaado. Waayahay, xildhibaanadii 9-aad ee golaha shacabka ayaad ka mid ahayd adiga, sidaan oo kale miyaa hore u jirtay mise wax shacabka soomaaliyeed iminka cusub? Wallaahi, lacago way jireen, laakiin lacago waxay aad iska yara macquul ah, inkastoo la fogeed markaa dalka qaarna ay aada ugu badnayd ayna awoodin, laakiin hadda sidan mayna gaarsiisnayn hadda kor loogu sii qaaday lacagaha la shardiyay. Waayahay, marka tan waxay u egtahay jaabkaada ha ku furto oo ciddii lacag haysata oo keliya soo baxayso. Sidaas u muuqataa in dad badan oo xiray inay dalka runtii xaq uu kuleeyahay gutaan, u shaqeeyaan, u fikiraan in aynan jaanibkaas ayna ka faa'iidaysan karin ayaa meesha ka muuqata. Waayahay, hadda waaba dhaqan gelay oo sharci la soo saaray waaye, haddii sidiisa lagu dhaqan geliyo maxaa caqabado ka dhalan karaa isleeda? Wallahi, kulli maadaam aan hadda soo kabanayno oon soo soconno, waxaan isleeyahay un caqabado fara badan uu ku noqon doonaa, laakiin inaan ka gudbinaan maan rajaynaa oo insha allah caqliga iyo xikmaddu ay shaqeyso in isla xisaabtan uu yimaado, oo si markaa ay jaanis u helaan dadka aanan awoodin ama maanta jaabka waxba aanan ugu jirin haysanin, si xun wax ku raadiyaan aan rabin. Waxaa iman doonta rajayna ilaahay naxariistaas lagama quustee inay iman doonto marxalad ay heli doonaan jaanibkaas dadka u rabo dalkooda inay u adeegaan maanta jeefku ayalay. Waayahay, arrintan marka hadda shacabka ama ergooyinka imaan doona wax doora ma ku leeyihiin inay ka hortagaan arrinkan? Wallaahi, kulley dee marka hadda guuxa dadka dhegaysatid, arrintaas aad iyo aad ayay runtii u gubaysaa, oo dadka markaad dhegeysatid inay arrimahaasi aada ula yaaban yihiin. Laakiin wax dhegeysanaya ayaa yar sida ay muuqata, inay iska socon doonaan ayaan u malaynaya shuruudahaas oo hadda dadka shacabka dheg loo dhigi doonin. Waayahay, rubcadaa hore ayaa tahay, xildhibaan hore ayaad ahaan jirtay, taladaad soo jeedinaysa maxay tahay marka? Waxaan
وأنا أقول أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول إن أي مانت مجوعيان شرط بدن أيها كوري مجوع أنا مانت ويتكن أنا أيها مانت جوعا وحن خلا كل ترن لا إني كفاية دكان تاريخ ده إن أي تاريخ شيء عن سنين أو بريت لغو أمان أو نيرد والله عدالة أي أدوية دارشة ده هبد بعد إن أنا دهن دارشة دي هبد يقدر ميسة بعد أو كل ربك نحط ترن كي دارشة ينكي أيها دعي عدالة درد دعي دون ميجي دعي إن أنا دعنا إن أنا بذكر الظلمين إن بذكر لود دعيو بدلها لود دعي بذكر هذا لود دعي صدور من أركان إن أي أهل ويهين مسؤولي داس إن أي قاري كران إن أنا لو يرنين إن أنا لا أصدومين إن أنا سني دعوة وكلا لسك إلاني أيام وقبل سيارون في دولة فدر دحى يمارو قبل هذا ربع وأمان أبلي ما تجوعان بري مجوعان إن إله وعفت دان ظلم وحاران إله مسحوك حرام إن أنا الظلمين dadka ayaan ugu baaqayaa wadanka Ilaahay u sii kuraas ay ku fadhiyaan inayna dadku adeegsanin Ilaahay uga cabsadaan maanta ay ku fadhiyaan bari kuma fadhin doonaan dad badan baa shiri ku fadhiyay maanta kuma fadhiyaan eedo badan iyo wax badan oo laga tabanayna iyo inkaar badan oo runtu ay ku socotaa ninkaas aan dulmiyay ninkaas aan sabab noogu ahaa qofkaas aan matali kareyn umada Soomaaliyeed aan matali kareyn isaga ayaa sabab u ahaa oo keenay isaga ayaa madax loo galiyay marka nimanka maanta jooga waxaan leeyahay Ilaahay uga cabsada ee xalka afriqaan yaan aqrin lagii soo joojinay dulmi fardoon oo adgashay.